baan ma aragtay ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho maanta dhagax dhigga dhismaan isaga ahoo ilaah idinkiis wax weyn kusoo kordhin doona jaamacadda simad hawsheeda iyo shaqadeeda siday usii wanaagsanaan lahayd usii qurux badnaan lahayd waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aadna soo siisay kusoo dhowow dhagax dhigga iyo kelimadaada ku munaasabka ahayd meeshan dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa 18 fasal iyo 20 xafiis oo ay wax ku baran karaan halkii marba 900 oo arday saasi la mid ahna ilaa 20 brofesor xafiisyo u noqon doonta howlashii iyo dhammaan agabkii kale ee sahli lahaa waxbarashada kuliyadaha halkan degi doonana ufudayn doono ayuu yeelan doonaa marka wasiir soo dhowo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay barnaamijkan horumarinta jaamacadda aad ku samaynaysaan ama aad isu diyaarinaysaan qorshihiina in aad arday badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidayso waxbarashada dalka. Run ahaantii waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan in institutionada waxbarashada ee dalka ama jaamacadaha dalka hadda ka howlgala inay mar walba u fikiraan qorshahooda soo socda inay ku talagalaan kuna xisaab kuna talagalaan maalmo ka dambaysa ardayda ka soo baxaysa iskuullada siday uga faa'iidaysan lahaayeen tacliinta sare. Run ahaantii haddaynu nahay ardayda wax ka barata jaamacadda Simad waxaan u aragnaa inay jaamacadda ka qayb qaadanayso horumarinta iyo tayeynta waxbarashada kulliyadda accounting oo yeelanaysa dhismaheedii ugu horreeyay ee cusbaa maadaama ay noqotay kulliyad gaar ah run ahaantii waxay u tahay ardayda jaamacadda wax ka barata.